wararka ciyaarahan maanta idiin haynana waxaa ka mid ah Cristiano Ronaldo ayaa ka tegaya Manchester United xagaaga soo socda xidiga reer Portugal. Cristiano Ronaldo ayaa go'aansaday inuu iskaga tago kooxda Manchester United oo xagaaga soo socda, kaasoo ka dhigan inuu kaliya sii joogayo bilaha kooban ee ka hadhay xilli ciyaareedkan. Ronaldo ayaa Man United u saxiixay heshiis 2 sannadood ah markii uu xagaagii hore kaga soo biiray kooxda Juve kadib markii 17 jir ayaa isniintii sheegay inuu ciyaari doono 4 ilaa 5 sannadood, laakiin uu doonayo inuu ka maqnaanin fagaarayaasha waaweyn ee Yurub. Wargeyska Sun ayaa ka soo baxay waddanka UK ayaa ogaaday in Cristiano Ronaldo ee dhamaadkii xilli ciyaareedkan ku soo laabtay Old Trafford haddii kooxdu usoo gudbi UEFA Champions League oo ay hadda kaga jirto kaalinta 7aad ee horyaalka Premier League. Adkan wuxuu wada hadal dhex maray Cristiano Ronaldo iyo Richard oo bisha dambe noqonaya agaasimaha fulinta Manchester United, waxaana uu laacibka reer Portugal u sheegay go'aankiisa inuu ka tegi doono kooxda haddii ay usoo gudbi weydo UEFA Champions League 4 sare ee ku dhameysan waayaan. Wuxuu intaa ugu daray inuuna qaadan karayn inuu hoos uga dhaco heerka ugu sarreysa ee xilli ciyaareedka iyo inuu ka maqnaado tartanka weyn ee xilli ciyaareedka soo aadan koobka adduunka dhamaadka sanadkan lagu qabanayo waddanka Qatar. Go'aanka Ronaldo ayaa imaanaya maalmo kadib markii uu wareysi uu bixiyay ku canaantay ciyaartoyda Manchester United, gaar ahaan da'yarta oo uu ku eedeeyay inayna ka fakarayn sidii guulo u gaari lahaayeen. Sidee bay u arkaan haddaba faniska Manchester United? Haddaba haddii Cristiano Ronaldo ka tago Man United maxaa laga filan karaa? Faniska Man United sidee u arkaan haddaba in Cristiano Ronaldo iskaga tago Man United iyo kooxdoodaba? Ninkaas nin khatar weeye hadduu Man United ka tago, wala Man United waa loo yaabaa.